waxaa si xoog leh uga socda goobta uu ka socdo mashruuca dhismaha dekedda Garaacad, qabanqaabada iyo u diyaargarowga xafladda furitaanka labada jambi ee hadda dhammaaday ee A iyo B. Waxaa meel gabagabaa maraya hoolkii xafladda lagu qaban lahaa. Waxay shirkaddu xayeysiisay dhowaan shirkadahan event organizer-ka ama shirkadaha maaragtay qabanqaabada iyo agaasinka xafladaha ka shaqeeya. Waxaa soo dalbaday 6 kambani oo 3 kamidihii Puntland kasoo dalbadeen, kambani kasoo dalbaday Hargeysa ama Somaliland, iyo 2 kambani oo basekooda Muqdisho yahay. Ayagana hadda qaabka procurement-ga bay marayaan, waa la kala saarayaa. Markii la kala saaro kadib oo kambani la qaato, baa hoolkii oo diyaarsan bay waxay ku sameynayaan waxaan la yiraahdaa decoration ama inay kuraasta soo dhigaan, qurxintii iyo maaragtay habmaamuus kale oo fadhiga, taasoo kambaniyaasha ku qaadan doonta sida ay qorshe hawleedkooda kusoo gudbisteen 10-15 beri. Waxaa kaloo la diyaariyey saa aragteen meelihii kale oo dadka maaragtay martidaha ay ku nasan lahaayeen. Waxaa la diyaariyey waddadii maaragtay dekedda soo geli jiray. Waxaa shaqa hadda ka socotaa waddada isku xirta dekedda iyo airborka ama magaalada Garaacad iyo airborka oo ilaa 12 kilomitir u jira. Waxaa sidoo kale garoonka lagu sameynayaa upgrading meelaha qaarkood, oo isagana shaqadiisa inta hadda maaragtay usbuucan soo socda la gabagabeyn doono. La gacan maris baa lagu sameyn doonaa runwayga diyaaradda iyo meelaha diyaaraddu istaagaan intaba, iyo terminaalkaba. Marka hawshiisana meel fiican bay marasaa. Marka guud ahaan qabanqaabada xafladda furitaanka dekedda meel aad iyo aad u wanaagsan buu marayaa, oo heer gabagabo ah runtii ah. Waxaan rajaynaynaa 20-ka bisha ka horna inuu soo gabagabo haddii laydmo. Dhinaca kale, hawlihii mashruuca oo kale, saa ogtihiin dhismaha dekedda Garaacad wuxuu ka leeyahay 4 jambi ama berthiska, maaragtay jambiyadan loo yaqaano berthiska oo ay maraakiibta kusoo xirtaan. Hadda 2 dhammaatay, 2-na mid waxaa dhammaaday buuxintii badda, midna buuxintii badda hadda socota oo meel kale bara mara soo wanaagsan. Marka dhinacaasna dekeddu weli waa ka qabyo, shaqadeedana si xawli ah bay ku socotaa. Marka oo hadda buuxintii badda baa socota iyo howlo kale oo diyaarintii shubabka hadhowdii la dhigi lahaa marka buuxinta baddu dhammaato. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, mashruucu meel aad iyo aad gabagabaa buu marayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay maalgelinta mashruucan, waa uga mahadcelinayna sawada socotaan. Mashruuca dhismaha dekedda Garaacad gebi ahaantiisba waa mashruuc maskax ahaan iyo maal ahaanba ay dadka Soomaaliyeed maal gashadeen oo ay leeyihiin, ilaa haddana waa u furan yahay maalgashiga. Cidda ka qaadanaysa guud ahaan Soomaalida meel kasta ay joogaan waa ka qaadan karaan. Si fudud baana ugu soo biiri kadhaa oo maaragtay adoo maaragtay nagala soo xiriiraya websaitkeena dekeddagaraacad.com, halkaas oo macluumaad ka heli karin. Dhammaan macluumaadka u baahan tahay dekeddagaraacad.com. aad baa u mahadsantihiin.